محمد صلى الله عليه وسلم وبعد اهلك يمدح دقميت كينا انو قيمت تيكتيكا دينا دولة دقان كينا اي توقع مانتا هرقيس دودي جمهورية دودي سومالي لان يمدح دقميت كالي اي سومالي لان iyo wax garadka iyo mujaahidiinta oo halka mujaahid ibraahin ankaar ka iyo iyo dhalinyarada iyo miidiyaha marka hore waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib bacda xamdiga aynu ilaahay ku xamdi naqayno caafimaadka iyo nolosha iyo goobta aynu isugu nimid iyo islaamnimadeenna waxaan marka labaad mahad u jeedinayaa suldaanka guud suldaan xasan oo xafladan iyo qada sharaftan inoo sameeyey oo aan leeyahay kathar alif alif khayrak suldaan xasano waxa kale oo mudan in had iyo jeer aynu xusno wixii laynoo abuuray wamaa khalaqta aljinna waliisa ila liyacbuduuni inaynu ilaahay caabudno addoonna u noqonno rumaynana addoonnimadiisa aynu addoonka u nahay waa dada sharaf sharafteeda leh oo munaasabadeeda leh oo ehelkii lahaa iyo dadkii wada dhashay ay isku maamuusayaan waa magaaladiinnii waa hargeysadiinnii waa somalilandtiinnii laydinkama laha waxa uun aynu isfaraynaa waxa weeye innaku waxaynu u samaysanay dhaqan ahaan waa nabadaynta waa walaalaynta waa ehelaynta waa wax wada lahaanshaha waa wax wada qabsiga waa isku tiirsanaanta waa meel ka soo wada jeeda waxaynu aragnaa maalmahan meelo fara badan oo gobolkeenna ka mid ah nabadgeliyadii waa la xadxantaynayaa waa la kilinkilaynayaa waajibka ugu horeeya in nasaarana waxa weeye in aynu taadaminno inaynu isku duubni ku wada howlgallo inaynu nabadaynteenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna midayntiisa ka wada shaqayno aakhirana waa layna weydiinayaa waa mas-uuliyadaynu qaadannay waana lagama maarmaan inaynu ka howlgallo niman yahow aynu fadhiga ka kacno siyaasaddan iyo waxaan la ysku eriyanayo halkeeda ha taallo ha socoto laakiin nabadayntu waa muhiimadaynu ugu weyne ugu horeysa nabadayntaa aan ka midowno haddii dawla degaankeenna aad tihiin iyo haddaa somalilandtiin aynu nahayba aan ka kacno meel wal oo dabkad qiiqayaba aan u kacno aakhirana aan shaqaysanno ifkana ehelkeen aan ku midayno aan nabadgelyadooda tagno danqasho fara badan baa jirta meelo fara badan bay ka jirtaa ha la kaco ha la ysku duubnaado ha loona midoobo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu macmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibra optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121